kulanti wanaagsan oo aan daawadayaal Ramadaan Mubaarak meel kasto aad dunida ka joogtaan labada qalay baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyay dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal hore u baxay oo ahaa taariikhda galay qabiye ninkeeda ayaa dhameystira labadii hay'adii ugu sareysay ee sharci dejinta Soomaaliya ayaa ansixisay dad fara badan waxay qabaan meel laga soo noqdo lama joogo sharcigii ayaa la mariyay dastuurkii qaarna walaacay ka muujinayaan haddaba si aynu wax arrimaha ugu ogaano barnaamijkan waxaan ku soo marti qaaday waqtigiisa si weyn uga mahadcelinayaa garyaqaanka weyn ee Soomaaliyeed Zakariya Yuusuf oo asagu dalka Kenya khadka si toos ah uga jira oo mar walba ka faallooda arrimaha sharciga iyo waxyaalaha ku gadaaman aad baan ku soo dhaweynayaa mas'uul sharaf iyo karaamo ii tahay waqtigaaga qaaligaad oo Soomaalina na siisay waa ku soo dhaweynayaa waayahay haddii aan marka hore ku weydiiyo aragtidaada wixii baarlamaanka ka dhacay maanta sharciga iyo aqoontaada markaa kaalmaysatay maxaa kaaga baxay marka hore waxaan meesha ka muuqato habraacii horey loo ansixiyey ee aqlabiyada baarlamaanka hore u ansixiyey habraacaas in la daacay odayntii maanta afarta qutub loo codeeyana waxaa tilmaamayo habraacaas sidood qodobkiisa shanaad ayaa tilmaamayo in qutub qutub loo ansixin karo markii qutub qutub loo ansixiyana haddana kadib inta lasu keeno marka saas waay waxoo hadda waa wax barosta habraaci jidkiisii la maray waxaana tilmaamayo warqada shanaad ayaa tilmaamaya qodobka shanaad warqadiisa shanaad warqada lixaadna waxay sheegaysaa in mar labaad loo wada codayn doono isagoo dhan saddex meelood oo laba meelna lagu ansixinaya laakiin maanta waxaa lagu ansixinayay laba meeloodoo meel haldeeli ah waayahay haddii hay-addii sharci dejinta ugu sareysay ay ansixisay wax khilaafa ama walaaca oo aad ugu ka qabtid ma jirtaa markaad sharciga eegtid sida wax u dhaceen way jirtaa in habraacan hadda la raacay maahane isla dastuurka naftirkiisa ayaa tilmaamayo sida loo sameynayo review marka review la sameynayo habraaca la sameynayo ki wuxuu leeyahay dastuurka jadwal loo leeyahay jadwaladiisaa tilmaamaya marka haddaad fiiriso qodobka 93 tilmaamihiisa iyo 94 oo guddiga iyo guddiga la socodka iyo guddiga dib u eegista dariiqyada ay marayaan haddii aad fiirisid waxaad arkaysaa meelo loo baahnaay iyadoona la dhammaystirin in dhammaystirkii dastuurka la aaday sida in maxkamaddii dastuurigeed inay diyaarsan tahay sida inay diyaarsan tahay haddii khilaaf u yimaado maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isfahmi waayaan habkii wada xaajoodka loo dhammaystiri lahay guddigii ra-iisul wasaaraha magacaabayo oo la yihahdo guddiga wada xaajoodka dowladaha iyo dowladda xubnaaka ah waxaasoo dhan ma wada dhisno iyadoona wada dhisnaynaano aana la sameeyo haddii isfaham uu jiro waxba shida badan ma yeelanayso gadaala laga dhammaystiri karaa laakiin hadda waxaa soo baxday isfaham la-aan oo maamul goboleeda diidan diidmada maamul goboleedka uu diidan yahana iyadana cilladay keenaysaa oo habkii loo xalin lahaayna ma diyaarsano qodobka 52 wuxuu tilmaamayaa in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada xaajoodaan mar alla markii arrimaha siyaasadda amniga iyo la sameynayay maaliyadda ayuu tilmaamayaa tilmaamidaas uu tilmaamayana marka wada xaajoodka haddii mid kamid a ay tiraahdo sidaana ka taaganahay habkii loo xalin lahayna uu maqan yahay oona horey loo sameynay federalismkii nidaamkii la raacilaa loo sameynay waa cilado laakiin waa cilado la daaweyn karo oo laga daaweyn kara haddii qalbisamaan ay timaado oo in la wada hadlo la wada xaajoodo loo baahdo waayahay dowladdu waxay ku doodi kartaa inkastoo aysan haatan lala jooginin maamul goboleedka Puntland oo aynu ognahay meeshay dowladda dhexe kala joogaan khilaaf arrinta iskuma waafaqsanin iyo waa kasoo horjeednaadooda loo joojin maayo maxaa yeelay xubno matale ayaa labada aqalba ka jooga kuwaasaana wakiil ka ah arrintaa ma kuu muuqato adiga baarlamaanka howl adow leeyahay baarlamaanka howshiisana waa u wataa wuuna dhammaystiraa hase ahaatee meesha waxaa taallo qodob qaanuuni ah oo tilmaamayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in ay ka wada xaajoodaan arrimaha aniga waxaan qoray maaha nambar qodobka 51 fiiri
غضب كان كلا حد أنا فيري إن كونتون يكون فيري سد أي وحوض أوضة المامة مكة مداس عيال لقوا مار ما كاس مكة صراحات يا حتى كسر مينه وحوليه وإن جو ذا حاجة ذا إن أرمح لقوا أي كوا ذا حاجة ذا دولة الدول الكبرياء ده وحلا وحلي كنا ذا حاجة كوا إنه كده ما له وشيس إنه كده ما له إنه كده ما له وحش شيس لقيا مد دود واكيد ما كتر حدي اللي يراهدو إن ولا حاجتك إيه ولا تشرك موه وكذا ما نيا أقلدية تمشي تستوى طاعية مصوب وكذا ما نيا إن الأونان موس إنه قتل سكوا ولا دعوة ولا أكل مرك تاس تسوق ما تلمع من مرة عدين ما دام تسوق أونا تلمع أونا عدين وحي كمتها خالص كأما لا كونك أو تسوق أو كما إكمتها شرعية دي كلا أونا تلمع من عن صوص يا جحدة هدنا إن كدية ولا حاجتك لا بسوا فدرالي السيستم كده اللي لما يسترو حديد دولة دي دولة كوبلدين اسقب سلام انت عن المحكمة ده اللي قادي الكهر حكي ولا حاجوتك ولا حاجوتك ولا حاجوتك اللي عاملها دياريو وحاسوب ان لما وضع دياريو دستور كي اللي قادي دي اللي قادي حبو حاسوب بودي او اي قلاف حاسوب بودي اما مول قبلت وبليا سيدة وقصو الان مرهبو دستور كي نقول تلماما قد بلا عشي قد نكوك كنت او تلماما إلا وضع حدو sida dadka markaas si in la isku baanteeyo laba point in la sameeyo oo la isdhaxgeliyo sida xaqiiqinta markaa waxa ay noqonaysaa waa in wada xajood la furo weyn cadahay marka dawladda dhex wada xajood waa furaysa laakiin wada xajoodka iyo wada furaysa ka xor isfahamna in la gaarno waa laga marma haddii laakiin waxa xooga saaran oo sharciga uu leeyahay cabdi xafiid maamul goboleedyada iyo dawladda dhex in arrimaha kala xajood sida 111 F ay tilmaamayso kale ان او لليه ان لو كنت بيو دولتها كوبلات حدي ان نفت الكيدة دلعا كالآن قادة هالك عبراع قادة النفت الكيس وحقو تلمامي وقلبك السدحات ايان جعلا انو بيهاي انو تلمامي ان فيري الرالي اقاها هو صحواي وقلبك السدحات تلمامي قلبك السدحات اماو فرقد ديسا افراد لك اتلمامي توصو انو بشيرا ولي دستور كنكي لطمي وحلو قد دلقواس ماكي لو قد بيو ayagana dooddu ku kulan ugu dhaw xukuumadaha dawlad goboleedyada loo gudbinaya golayaasha wakiilada dawlad goboleedyada loo gudbinaya markii loo gudbiyo waa toona dhamaanina ayagana doodi ay ka qabaan ku soo dalayaan oo soo qadinaya butland markaas waa lagu qasbayaa in loo diro iyada doodi ay isugu gudbiso markii isugu gudbisan in la dhigo soo lagu qasbayaa ka raaciya tumama way hadii butland ay ku gacan saydo arintan haatan maanta ee baarlamaanka labada aqal ay ansixiyeen عد أغلبية اللي هو أنسحيه هيدي وسريزو شرعي دجين تأيتاي اللي هو أنسحيه أن سلي أي أن حلو جاري كرائي سلي هذا هاي أن مقوم وقتاس أن إنا أرنت على مركي هراء أباه نيد أرن لغسو شقي أو لسو بسلي أو جب جب جوك تينا حاتو لودت إيه وقت بتصدينا يا هيد إيه أنا مركز لغو دك دكين ولا أرنين أنا قاعدنا وأنا ما يستلم نفس اللي هو أدري يا محتويد جوابت أن بحلا هذا إبتي إن إلا قبران دهول ولا حصدول ولا قران إليو أو الصوت الحام بحيو يلو أو اللي سلو هذا فهمتين مقابط إلي مالو كفلانة لكن من الصحة يا عبد الحفيد حتى واحد أفر تقول تضيئي حتى لا أنسحيه ما أها مدماني دستور أقول لما مدماني ama otobiyada de manakhila da maestro oo qoto walbaba guridi solo asoo al sukeena wal sukhira marlabada loo odayna saddex meelood oo laba qod inay hesho way markii saddex meelood oo laba qod ay hesho way marka kadibna waxa loo gudbinaa maamul goboleedyada waxaan filaya qodobka saddexaad hadii aan hal mar isha ku fiiriyo ayagu oo kaashanayaan gudiga labada ee goleeda lagu hayay adaa hoos ku xusan u gudbinayaan qoraal ayaga oo ka codsanayaan in ay aragtiyadooda qoraal ugu soo gudbiyaan guddiga muddo 45 maalmood gudahooda ah markii wax la ansixiyo 45 days gudahooda inay ku soo gudbiyaan marka hadda in cudwaan ansixiyada la leedahay inuu inay fahmaan waa lama ansixin dastuurka cutubyadaana la ansixiyo 4 cutub markii la soo wada keeno ayaa labada aqal soo imaanayaan labada aqal markaas ay saddex meelood oo laba laga maro hadda waxa uu codeeyay kariya xasan ko in aan maxaa laba meelood oo meel oo qodaysa hal dheer ah waliba
أدير حتى والسيت المامة أنت كوت الجوتوا هذا البرلمان كي يجوك تلا بميلود ميديريا أنت فديس بس لا ميلود ميديريا لك طبعا ما كان واسك فورمالتي حب كا أنت سان النوبة ما تيان ملا تيان ملا قطع طابا لكن تستور واللعبة دي وحالدي كلا ما كي سجد أنت لو ولد مسجد البرلمان لا بلا أكل لوكي لوكي إلا بلا أكل سوق ده جرة جوجو بضيع سدح ميلود والله وحلاك داود يا روليو حد داوني سان بريد سومالي تي في ومارين أذياد وين إسلام رحان تاسنا أحرم فربضان أو مستيري اللو غيح اللي تستورك سوماليا وحانا موقت تمركا سياسيين تم عرض كاهو إلي حاتم ودا تشكو نقيهين وراركا أي نوحيلين نوحا أيهين إني سو ساري دوران ورس حافظيد وذا جرأة إن عكرا بدلان أي عيد رفتيادو ورس حافظيد سو ودا عيال ليهي سومالي دو إني هشيسو أو درنه ودا كو هشيسو dal burburay muddo dheer burbursana aad dad u taageer khayraad fara badan leh umad fara badan ay isku haysay weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ma khayraadkaas ay ka qadsan tahay amaan ay heli laayeen argagixisada la dagaalamayo in danta guud diirada la saaro ay danta umada Soomaaliyeed ku jirta ميدو حيكون فضلان الساس للعب وقدر لهاد أهل كايجا إيا أصحابت على ملك ستادون كجوغان ماي رميد حيكون سمين إيسا قيمو آد وجوان ماي رميد حاكلا سعكرتا تليفون كايجا أدونك ملك ستاك جوكتين لعكت أهل كايجا إيا أصحابت على وحيكا سوقادان كران عمل إكسبرس عما سيكلا تليفون كودو دارك ليوغود عكرايا Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. Kuso lugu xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan tayada adeegyaduna waa u sareeyo. Private Walk in Clinic waxay aan ku tahay ballanta dhaqtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sanadle ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhaqtar la kulmi karto xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiishada ugu bishaareenaysaa in adeegyadii ay horey u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay ku soo direysaa raajiye yaqaan ama dhig qaade si lagu ugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag sidoo kale maalin kasta oo khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound xaruntu waxay furantahay 7 maalin ee isbuuca waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor xaruntu waxay ku taalaa galbeedka London xaafadda caanka